habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa raadiyo hay telefishinka City xaruntii soo dhexay Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cabdicasiis Cabdiraxmaan Haykal. Qodobada aad ku maqal doontaa warka habeenimo raadiyo ay TV-ga City waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo ka digay saameyn ka dhalan karta dhibaatada roobka ay geysteen, guddoonka cusub ee Shabeelle oo ku baaqay in la wada shaqeeyo, maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dalbaday in ciidamo boolis ah lagu geeyo gobolkaasi, iyo weliba ururka haweenka qaranka oo ku baaqay in laga qayb qaato dib u dhiska dalka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn. Haatii asiga oo fidsan, sidaad hordhac warkaad ku muuqasheen, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka digay saameynta ka dhalan karta roobka ay geysteen, sida warbixinta inagu sii dheeraynay wariyaheena Cumar Yuusuf Maxamed Cumar Guux. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay qorshaha ay ka leeyihiin biyaha mararka qaarkood soo buux dhaafiya wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo jara isu socodka dadka iyo gaadiidka, isla markaana dhibaato badan ay ku qabaan shacabka ku dhaqan caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa gobolka Banaadir, jidadka ay yaalaan biyaha xooggan oo meelo kala duwan dhibaato u geysta sida uu sheegay. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyay in dowladda hoose ee Xamar aysan aboodin lacagaha lagu dayactirayo meelaha biyaha ay fariistaan, isla markaana lagu shubayo badda, waxaana uu sheegay in Baanka Adduunka iyo hay'ado kale ay ka garab siinayaan dhismaha meelaha uu sheegay in biyaha lagu fasaxayo. Dowladda hoose 300 milyan mayso, waa in na kaabaan hay-ado ka madax bannaan dowladda hoose ama dowladda dhexeyo kale inay na kaabto, waa maahane kuma filna. Hadda shalan soo bandhignay barnaamijkaas 37 milyan oo ka mid ah phase 1 waxaa hadda maaragtay noola taagan World Bank 37 milyan oo nasiina sewage system aana loogu talagalay. Laami aan ka samayn rabnay isgoys korontada ee tegi rabay dhanka Kaxda oo ugaraan 2 kilomitar ii ka badan ahaa, wuxuu u hakan yahay sewage la-aan. Sababtoo ah waxaan nuray ceelqala oo hadda dhibaatada aragta ay haysato, haddii la yiraahdo laami kale oo dharkiilay ka imaanaya la sameyna, guryihii haa lagu qaxaa, dhibaato far badanaa ka imaaneyso. Hadda qorshaha annaga noo yaallo awal wuxuu ahaa magaalada Muqdisho dadka joogo iyo madaxda joogto waxay ahayd laami nadiifa ma arki karnaa oo baabuurteen aan jugjug ku marin awal laamiyada lagu sameeyey. Hadda laakiin waxaa maranaa laamiga la sameynaya sewagekiisa in laga fakaro. Xitaa mararka qaar markii roob oo habeenkii subaxda, xitaa dadka mararka qaar raashinka guryaha loogu geeya, guryaha xitaa kuma karsan karaan. Dhibaato fara badan ku haysaa warta annaga oo boondheere dowladda hoos way ku dadaashay, sida gobolka Banaadir iyo ganacsato garab iska siiyeen. Waxaa la sameeyey in laga soo qaado warta biyaha matoor bam inuu kasoo tuuro, bamkaasna oo ku rido godka jilicu agtiisa. Waxaa ku taalo drainage ku yaala meeshaas. Drainageka 30 sano lama dayactirin, anaga ka shaqeynay, waa faarabixinay, caro fara badana ku jirtay, dherer kilomitr waay. Marka waa soo faarabixinay ilaa waxaan keenay biyahas Lebro ama godka Tumbuluq. Tumbuluq waxaa waaye meel biyo ku dhacaan waay. Tumbuluq biyahaas markay ku dhacaan diili ma kala ka tuurto, dekedday ka dhacaan. Dekedda sewage ku yaallo waxay ka dhacaan badday ka dhacaan. Marka meel kasta oo annaga aan gacanta ku hayn hadda oo aan faarabixin karno oo aan tubooyinkiisa lala bixinay, waa ka shaqeynaa. Guux, raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho. Aad ba maasantaa guud. Gudoonka cusub ee Hirshabeelle ayaa ku baaqay in la wada shaqeeyo. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Dr. Cabdixakiin Luqman Xaaji Maxamuud, ayaa odayaasha dhaqanka ee Hirshabeelle ka codsaday inay la shaqeeyaan, maadaama sida uu sheegay loo dhiibay mas-uuliyad culus. Dr. Cabdixakiin ayaa sheegay in 40 sano ee soo aadan Hirshabeelle ay noqon doonto mid loo mahdiyo oo bulshada mideysan tahay. Waxaan jeclaystay mar haddii howl cusub la galayo mas-uuliyad adagna la ii dhiibay. Waxaa la yiri mudul ninkii dhisay ka weyn, dadkiina soo yagleelay ee dowladnimada aasaaska u ahaabaa tihiin in aan ducadiina dalabno
waan go'aansaday waxaan islaa habeenka kuwad ku bilowda ducadooda ku bilow ducadiina hadii aan helno insha Allah duu Ilaahay raado waxaan jecelnahay anagana wax qabano oo ducadiina aan ku darsano insha Allah duu Ilaahay raado waxaan rajaynayaa 4 sano soo socota inay noqoto 4 sano oo hormar ah oo Hir Shabeel ay ku diirsatay insha Allah duu Ilaahay raado maso hadalka ma sii dheereynaayo hadal badan ma rabo inaan sii dhaho mahad celintaas baan wadnaa intaasna waa insha Allah mahadnaq waan idii salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi maamulka gobolka Shabeelada hoose oo maamulka gobolka Shabeelada hoose ayaa dalbaday in ciidamada booliska loo geeyo gobolkaas sida warbixinta markala inagu sii dheereynayo guud maamulka gobolka Shabeelada hoose ayaa xariga ka jiray xarunta uu ku shaqeyn doono maamulka degmada Awdhigle ee gobolka Shabeelada hoose kaasi oo lagu sameeyay dib u dhis xoogan ugu horeen gudoomiyaha degmada Awdhigle Cabdullaahi Cusmaan oo xarig jirka ka hadlay ayaa u mahadceliyay maamulka gobolka iyo bulshada qaybaha kala duwan ee ka qayb qaatay dhismaha xaruntan maanta xarig aan ka jirno waa farxad weyn ii ah aniga iyo maamulkayga iyo shacabka degmada Awdhigle ba waa farxad noo ah maanta mashaariicda inta laga hirgeliyay maamulkii oo u dhabar adeegay in mashaariicdan horumarineed degmada Awdhigle laga fuliyo waa ku mahadsan yahay aad iyo aad ugu mahadsan yahay waxa kale oo rajaynaynaa maamulka gobolka waxaan ka rajaynaynaa wixii oo dhiman oo degmada Awdhigle inuu u soo jiheysto taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Cabdi Ibrahim ayaa sheegay in Awdhigle lagu soo kordhin doono ciidamo booliis ah oo qayb ka noqonaya sugidda amniga guud ee deegaanada gobolka Shabeelada Hoose gaar ahaan degmada Awdhigle saaxiibkay maslax waa soo wada shaqeynay taliyaha Shabeelada Hoose ah jiray meelaha ashruuca markii dhagax la dhigaayo maalintii koowaad waa aan joognay geedkii ugu horeeyay halkaan aan ka jarnay magaaladan iyo bilicdan iyo ma jirin meeshan waxay ahayd duur ay ahayd geedkii la goynayna kooxaha adawga habeenkii aysan la goynayn isaga ma inay hoos gali jiraan maanta nalala ka taagan guriyo qurux badan lagu dhisay waxaa suurigeliyay ilaahay ka sukuu ciidankeena xoogga dalka meesha qabtay waan u mahadcelinayaa ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose Ibrahim Aadan Najax ayaa sheegay in Awdhigle lagu soo kordhin doono ciidamo booliis ah oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga degmada isla markaana sheegay in xarumaha maanta uu xariga ka jiray muhiim u yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Awdhigle insha Allahu ta'ala Awdhigle waxaa loo soo kordhin doonaa ciidamada booliska ka howlgala si ay garab ugu noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii hadda shaqo baaxad leh oo aad muhiim u ah ka haya degmadan sidaas la mid ah MCH-ka waxaa loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka runtii ma laha xarun caafimaad ma lahayn Awdhigle muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay shacabka ku nool degmadan in ay helaan goob caafimaad bilaash ay ka helaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed oo runtii kaalin fiican ka qaadatay in dhismahan MCH-ka laga hirgeliyo halkan Cumar Guux Raadiyaha iyo TV-ga City Muqdisho waxaan isla soo gaarnay qaybii ugu dambeeyay warka haweenimo raadiyaha iyo telefishinka City Ururka haweenka qaranka ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato dib u dhiska dalka sida warbixinta ay ugu hayo wariyeyna Maajid Cabdiraxmaan Maajid Yare Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa munaasabad sagootin ah iyo mid soo dhaweyn ah u sameeyay Gudoomiyaha Ururka Haweenka Puntland oo maalmahan ku sugnayd magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee Ururka Haweenka Gobolka Banaadir iyo midka qaran. Batoole Sheikh Axmed Gaballe, Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in Puntland ay sal u noqotay nabadeynta Soomaaliya. Khadro warsama jaamac waa halyay waa halgama waa muwaadinad waa hawlkar waa isku waa maxaa ku raadaa waa isku wadada isku hoggaaminta iyo isu keenida xoogga iyo cududda haweenka Soomaaliyeed waxaad ogtihiin Puntland waxaa la geliyay tacab badan waxaa la geliyay halgan fara badan waxaa la geliyay dib u dhis iyo waxaa la geliyay maxaa ku raadaa wadaninimo badan ayaa la geliyay waxay noqotay gobashii ummada Soomaaliyeed ay dib ugu soo kaban lahayd
ama qarannimada Soomaaliyeed meeshii laga soo yagleeli lahaa waxay noqotay hooyadii federaalka Soomaaliyeed waxaana ka dhigay qadro iyo gabdhaha la midka ah ay sheegtay ugu dambeyn qadro warsame jaamac ayaa ka mahadcelisay soo dhaweynta loo sameeyay gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed soo dhaweynta iyo marxabnimada iyo walaalnimada ay igu soo dhaweeyeen ee gobolka Banaadir ee waxa way aad baad u mahadsantiin kun iyo kow jeer insha Allah waan soo dhaweynayaa mar walba diyaar baan inahay arinta ee dhismaha ee guriga ee haweenka qaranka Soomaaliyeed qayb baan ka noqonaynaa Majid Abdirahman Majid Yare Radio Ay Television City Muqdisho halkaas ayaan ku soo afmeerna warka haweenimo Radio Ay Television City aniga waxaan ahay Cabdi Axiis Abdirahman Haykal waxa dhanka kamera iga qaweynaysa saaxiibkeed Majid Yare intan warka kan xiga ku kulmi doona sidaas ay isma dhaafno